بري با لودن دونا شقالها مشارك لغلا راغيا عيدما دي با بلا مشهره سي اي نوز ان هره او سي داي وحا سالا نقلا سو ميريسن دونا شقا حمدا حكومه اي كميت هاي وخي كودي اوغوس لكيني لها ان هدا لا نو كير ما وحا لا ربا دودوب ان فان سخنو ما وحا لا ربا نقن خلكيكا غودل ان انو دمهينو وا سيده shirgudoonka iyagu shaqadii aanu ka qabsan lahayn ee koobaad ee xisaabtanka koobaad waa waqtigiisa muxuu socon waayay anaana ku faraxsan waxa weeyaan xilibaanku waxa weeyaan xil qaran buu hayaa maxaad wasiir waligii maad weydiisay maxaad jiitu wadataa ee xilibaan golaha guurtida golaha wakiilada ku golaha deegaanka muxuu wada waayay maad weydiisay waa su'aal aan meesha la ekeyn hubsada su'aalihiina maanta golaha waxaa ka dhacay waa suurtaag shaqo waxaan rumaysan yahay xukuumadu inay uga horeysay suurtaaga shaqo laakiin shir gudoonka iyagii inuu isagnay suurtaag shaqo sameeyo ma aan filayn suurtaaga shaqo xukuumadu sameeyay waxa ka koowa sida uu dhigayo xeer nambar 75 ee 2016kii ee maamulka maaliyadda qodobkiisa 7aad miisaaniyadda saaka la keeno bishii uu tahay January ay marayso 13 la keenay waxa uu dhigayaa ogoskowdeed in la keeno shaqo xumada xukuumadda ay ka mid tahay wixii ka udii ogos la keenay laha in hadda la noo keeno su'aasha koobaad ee taalimaha buuga gudihiisa la isweydiiyo waa maxay sababta uu xilligan u socdaa ma waxa la rabaa duuduub inaan ku ansixino ma waxa la rabaa anagoo xilkayga ka gudan inaanu dhamayno waa sidee su'aasha koobaad waa taa isurtaaga shaqo ee dhacayna waa ka shir gudoonka iyagu shaqadii aanu ka qabsan lahayn ee koobaad ee xisaabtanka koobaad waa waqtigiisa muxuu socon waayay waa kow bari baa loodan doonaa shaqaalaha mishaarka lagala raagaya ciidamadii baa bilaa mishahara si ay nuus hore ugu sii daaya waxaas la nagula soo meereysan doonaa iyadoon xilkeedii laga gudan ayaynu ka hadli doonaa waxaan ka hadlay waxaan sanugsanahay unbay ahay waxaan ku riyaaqsanahay marnaba soo hadal qaadin waxa weeyaan kowdii ogos lacalahum yafqahuuna kowdii ogos wixii iman lahaa baa jeeli wari yimid masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilegteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121